halkani waa Abguye Media Show. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Isku soo noqosho wanaagsan team Afgooye Media Show. Meel kasto dunida caalamka ka joogtaan waa idin leeyahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Ama galab wanaagsan, sida idin tahay. Anaga waxa ino tahay habeen wanaagsan. Aad aad ugu mahadsantiin daawashadeena. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay channelka Afgooye Media Show, subscribe, like, share, comment ino dhe. Intii hore u joogtiin aad ugu mahadsanayeen. Caawa waxaan isla fadhinaa team Soya. Oo garbeega midig iyo garabkay bidixba joogo aad aad ugu maasantii marka waxaan jeclaystay maadaama oo team Zoya isla joogno anagoo team Afgooye Media Show eh inaan xoogaa yar hawada aan inoo bedelo oo team Zoya dadku ugu culus ninkan waa Maxamed Shibis ninkan waxa xaal yiraahdaa isagana Maxamed Cali Yare waa nin nin walba horta waxa waaye bilaa aadam ee karaam uu leeyahay laakiin alxamdulillaah ninkan aad u jeedaan wuxuu ku hadli karaa ilaa iyo 12 cod oo kala cayn ah qof walba oo la weydiiyana waa markaas codkiisa kala sameeyna jilayaal aan ah oo marka ama wax fasiro ama actorin ah aan ku soo qaadan doona codadka sidoo isku kala bedeli doona iyo sida markaas eebadiisa ay tahay haddana waxa microphone ku soo dhaweynaya Maxamed Shibis ku soo dhaw waan ku dhabaa Ibrahim Masha Allah tabaarak arto waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dadka islaamka ah ee ku xiran Afgooye Media Show waxaan leenahay mar walba ku tixnaada ku xirnaada la socda Afgooye Media Show Masha Allah anaga waxaan asxaabtiisa anaga waxaan asxaabtiina media Afgooye Media iyo Soy Films waa dismiss waxba isma dhaamaan asxaab isgarbaysaana mar walba wax wada sameysato wax wada qabsato gacmaha wax wada jiray ku gooyaan aad baan idin salaamay aad baan idin jeclahay gaar ahaan way taqaanaan umaleena gaar ahaan Maxamed Shibis la yiraahdaa barasho wanaagsan team Soy Films aanahay caawana waxaan marti ku ahay gaar ahaan saaxiibtii qaaliga gurigiisa ku sugannahay gacmo furan lagu soo dhaweeyay qalbi furan lagu soo dhaweeyay waliba aan amaan aan la soo koob karin aniga gaar ahaan Maxamed Cali Shariif ahaantayda team Soy aanu ka hadlay caawa waxaan u jeedinayaa mahad aad iyo aad u ballaaran saaxiibkay qaaliga iyo owlaadiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa iyo familka waxaan leeyahay taangis aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntaan soo dhaweyseen qiimaha badan leh mid xigto caawa waxaan wada soconaa saaxiibkay qaaligaas u taqaanan Cali Yare waa kaasa Cali Yare caawa kacsan yahay xaaldiisa aad maahan ana horta shacabtiina ma aqaan waa iskuutiin maskiin koo fanaan iska waa iska heesa waa aragteen laakiin ninkan waxa uu ninkan waxa uu shirkiisa wataa caadi ma aha Afgooye asan wixii kala haystay cududkiisa sugeynaa ah ku soo dhawow barnaamijka Cali Yare waa dhawaa yahay waa soo dhawaa yahay waa ku soo dhawaynaa waa dhawdahay waxaan rabnaa team Afgooye Media Show inaad markaas aad magacaaga u sheegti doorto assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh hartu waa idin salaam team show waa dad jiimoon islaam magacaygu waxa uu ahaa CEO hor u shay Cali Yare waa jirtaa naanees badan Cali Yare waxaan rabaa marka inaad naaneestaada aad markaas inta ugu soo koobtid team Afgooye Media Show intee magac oo leedahay ama naaneesku ah naanees wax waa Tony Low laati lix waa geera haye so terrible kuku yare haye xanduuf yare mid wax kale haye tuluf ishiraasho garbi kitchen gabar mujide garab makarar mana ka jaal tabu musarti jabna mugade ilmu mun bursa magac mushkila ma kuku maalo u jeerta haji gri wax bidish ay wax reebti malaha wax leeyahay malaha wax aad reebti malaha okay hadda waxaan rabnaa ina bulshada maadaama oo aad astaanti hadda diimo ilka dheer aad wadatay ilaahay u naxariistay yaadin waad gool fadhiya be di manosha ma shaba ya khamijadu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un shaqala adam waxaan leenahay marka dadkan codadkii kala duwanaa aan hor ugu balan qaadnay channelka Afgooye Media Show muqaalkan dhexdiisa ka waran intee cod aad ku hadli kartaa bal hadda waxaad noo tijaabisaa ninka la yiraahdo Ajakis oo kale Ajakis Ajakis waa jiraa horta filim oo u turjumay indha xeraar waa kasii amaleya oo geek lu shuree batat cuna batkiis waa lamay shorti ilkaas ka bixay dada yaabon dada yaabon ha ninkan oo ilkaa ku dhigay maxaa faa isdooyo hadda ilkaa iska bixi barnaamijka inoo bilow
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عدكي واكنا أنا كان ديمولس آي كي هاد هاد لك ديمولس آي سحر له اسدو سحر له مي أنا إياك حبسة أيه بل لصبح برانتا أيه اسكي لالي أيه عارف أكبر يا إدريك أنا واحد ما سمعه قبل أبدا أخص بأكبر يا إدريك نفتي ذي بد بعد أدارك تعرف كي قاشي بد مرلا نفتي ذي بد بعد أكبر إذن حسيت بها أبدا وكان بأخري بأيودي بس إن الحرارة كاس أكستم قار عدك سوامه قار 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 أي أنا متين وقطوعة أنا وادي كاجن قاي أنا متكي مع أديدا نكى كقطوعة الله سيسمع أنا متين وقبلني وادخيلة مخن أنا وأقطين ساقي جدنا قطاي أنا تبرتين هاسطو وجدا قط بوش مقط قلنا جبتي سامن خبط مك أي سيمي أوكي كاسو هاي معنا قبتي دخوة هي إنجليس إنجليس هاي أنا أفقوا يمدي شو؟ أفقوا يمدي شو كسر نبادي؟ جاك يا كمرتة؟ أبو؟ أبو وأنت؟ من بعد أنا كتلي يا كمدة؟ ولا أركعك نشك أنا ولا أركعك استيلي لكن قرنو من عيسان كخرس بعها كمدة؟ بسم الله جاك يا وكاس كاس ولا واحد جاك يا أوت كيسة؟ نهدا نحاول سيقول بينا أوت كلام تاني؟ مرشالي مرشالي؟ مرشالي مليون قلة؟ أروقل؟ ديار وين؟ أيه أنا قدت كانتي واحد كسيحة يا ملا ماشي أنا نجوجو يا أنا كعل واحد عنك ده سمع أنت ملا أنا قعدت واحد سمعها ترى في عن السي سابكي ما خايت التك عن وابودي دلي أيه أكوكو ولا هل برين أسكدي هل برين أسكدي إن نسمو أفر برين أساسنا روتيجين اسكونا ابو اكتي صاحب كم مرشال وسومي وسومي واسك شخصو يا انا واكنا ماشي انا اسك يسومنا واك ما انا سومي كري روتيجين اسكونا سيلا صح كاسو هاي كوكو عد الى هنا رستاي او عنبر يدر اي عنبر ادير لو باكو ما قال الا ادر انغا بيغ قرت اي بيغ مكزي اديغا awa garanaya aadi aad baan garanaya dirro waa ku maqla aniga beeg qoranta cusub beelas oo baxday adan ii maalin qul waa baa ku dhahay ar dirro waa runtaada adiga qorantadaada ween kasta iyo maalin kasta nur baa ka baxay laakin aniga qorantadeeda ween kasta iyo maalin kasta way dadamay saar beeg baajek orade aad beeg qoranta wi dirro ya barambaro ya barambaro okay waxaan u sii gudbaynaa codadka kale wax yakoo iska jira ahay arda mid iga dhigaysan ku dhahay waa kaaga briyan wax isku day ku dhahay faareeg inoo faraal soo galo minad olaan kaaga ciluuga saa ku dhahay ina kasbeeyo midkiisa cashuurka qaadaha ina kasbeeyo midkiisa cashuurka qaadaha bas waa dilaa cashuuran ka qaadaa yakoo yakoo اوكي هيا محادم محادم بسم الله لا هذا رحت نجيبك وقررت بها هاي لا هذا رحت هاي ادله ورجع الوزير قبل هذا انا قبل اللي جبته وانا لك ايش كنت ادع اسكو دايت عليك بولس ام انا اخطاح يرسمس قبل هذا خورت اللي واخو جريا واخو جريا معنا هذيك وديت واحد قاسين واخو بريا انا قلعت ماشي اكو كان اسك مايا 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 حركات هذا سمعت قبل هذا وأنا ما تبس وأخوست بانك جريا بسم الله لا درب كاس لا درب وقبل أفضوت دبي هي نعمضنا أبغى كوشي أقبل تاد وأكبر أنا إلى جوكت يانقنا ما شأن في نسول بأركة أنين أضيع وما ذا قلنا أنا اسمه ذحبذين يجلي قبل تاد ورسوتي كاس دوي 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 الله وارد اي وحكله تسجيله شيء كرتا ما قمر صار ما انا جايب تريد اي دنت جا جومو اي جي دار جي با هو دارنا با هولينا ولا كانوا غبا فكر مجوجنا با هولينا
nafsadiisa khatar bay ku jirtaa halkaan kabad baa kulina diunuqoba isku dhaqaarsan warniyahow intaas lanoogu ekay bulshada intaa haddaan kasii badan waxaan ballayaa isleeyahaydhegeystawarseweeleadaaba shaki ku galaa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 
waxaan rabnaa dadka janaalka afguye media show ku xiran, waxaa jiro codad badan ama markaas qosolo badan markaa brangiyada ama jallenjiyada lagu sameeyo. Waxaan ogahay in aad qosoladaas qosol ka mid ah aad adiga aad mateli kartid ama aad buuxi kartid leynkooda, sida qosolada caanka ee dadka ay isticmaalaan. Bal isku day marka inaad qosol. daawadayaasheena channelka afguye media show caawa anaga iyo team soya waxaan u fariisanay oo aan isleenahay, maadaama channelka afguye media show oo muuqaaladii maalmahan ka socda ay macnaha diiradda ay saaran tahay qeybta oo fatahaada ama deeqbixinta dadka tabaalaysan, waxaan isdhahnay maad u haba badashaan xoogaa yar oo Lexus ay qaataan markaas wejiyo kale ay ku helaan. Waxyaabo badanna waa idin soo wadaan, laakiin insha allah waxaan idin leenahay meel kastoo caalamka ka joogtiin. Ay maxaan dhehnaa dadkan marka jira oo jooga oo noolaada, waxaan dhehno asxaabta mar horaan ilshay shubishkaraan ku yeelishka xasiin waa kasteenaa malaha asxaabtayga laakiin hal mid ku xunyin laygtooda waa yartaa, video way fiirsadaan kuna fiirsanays laygna ma lahan aada ugu mahadsantihiin. Waxaa idin leenaa anagoo isku xiran team afguye media show iyo team soya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanid waqtiga aad na siisay iyo channelka afguye media show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.